gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta booqday isbitaalka Erdogan ee magaalada Muqdisho isagoo u kuurgalay xaaladda bukaanada jiifa isbitaalkaasi iyo adeegyada uu u qabto bukaanada isbitaalkaasi. Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta warkana inoo faahfaahinaya. isbitaalka Rajab Dayib Erdogan X Digfer oo ku yaala degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayuu booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed oo ay weheliso xogeyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Subeyde Maxamed Muqtar. Duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeer ku sameeyay qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Rajab Dayib Erdogan oo si casri ah loo qalabeeyay, waxa uuna gudoomiyaha uu u kuurgelayay adeegyada uu isbitaalka siiyo bulshada Soomaaliyeed iyo sida ay ula macaamilaan dadweynaha, iyadoo isbitaalka ay gacanta ku hayaan dhaqaatiir iyo maamul Turki ah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu la kulmay maamulka iyo dhaqaatiirta isbitaalka Erdogan oo isugu jira Soomaali iyo Turki, isagoo ka wareystay xaaladda caafimaad ee bukaanada lagu daweynayay isbitaalka. waxa uuna gudoomiyaha gobolka Banaadir maamulka isbitaalka ugu mahadceliyey qalabyada casriga ah ee yaala isbitaalka iyo sida nidaamka leh oo ay ugu adeegaan dadweynaha Soomaaliyeed ee soo booqanaya isbitaalka. Duqa magaalada Muqdisho ayaa intaa kadib kormeeray qaybta daawooyinka iyo qaybta caruurta aan waqtigooda ku dhalanin lagu quudiyo. Kormeerka marka uu soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Taabid Cabdi Maxamed. Waxyaabo kala duwan runtii ku soo aragnay, haddii noqon lahayd dhismaha isbitaalka casriyeysan, qalabka isbitaalka yaalla casriyeysan, iyo dawooyinka yaalla oo kala duwan oo iyagana casriyeysan ama quality fiican leh, iyo sidoo kale dadka lagu tababaro iyo shaqaalaha badan oo Soomaalida ka shaqeeya iyo kuwa Turkida ah. Runtii aalado ama tasiilaad oo waddamo kale aan laga helin oo dariskeena ay halkan laga helaa, iyo runtii dadka qaarkood ay kaalmo gooni ay siiyaan oo ay u tagaan xerooyinka kaamka ay kasoo qaadaan daaweeyaan kadib markay fiicnaadana ku celiyaan. maaha keliya gobolka Banaadir 17-ka degmo inuu isbitaalka waxtara oo keliya, laakiin xitaa dad badan oo ka imaada Soomaaliya oo dhan ayaa wax badan loogu qabtay. marka runtii wax weyn ayaan meeshan ku soo aranay, waana farxad gelisay annaguna ka gobolka Banaadir ahaan, aan maamulka ahaan, waxaan u ballanqaadnay wada shaqeyn wanaagsan inaan la yeelan doono si dhow aan ula shaqeyn doono wax alla waxay nooga baahdaan. ayaguna waxaan ku dhiirigelinaynaa insha allah dadaalkooda inay sii wadaan. runtii Soomaaliya xaggeedana walaalaheena Turkida markasta way ku ammaanayn waxay Soomaalidu u qabtaan, annaguna maanta waa soo aragnay waana ku ammaanaynaa. Nuur Siciid Tahliil, Raadiyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.